laba maalmood uga socday magaalada Berbera, wariyaasha bariga iyo bartamaha Somaliland ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Berbera. Warbixinta warkaasi waxaa eegaya wariye Sadiiq Carab. Shirgweynihii labaad ee ururka saxafiinta gobolada bariga iyo bartamaha Somaliland ee sagta oo muddo laba cisha ka socda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxi ayaa ku soo gabagaboobay Hotel Mansour ee magaalada Berbera. Iyadoo ay maanta ururka sagta loo doortay 8 xubnood oo rasmi ah kuwaas oo ka kala socda gobolada bariga iyo bartamaha Somaliland, shirweynahan ay ka soo qayb galeen ruuxadaaga saxafiinta Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga u cid ee magaalada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, 20 wariyo ka tirsan saxafiinta gobolada bariga iyo bartamaha Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay ruuxadaaga saxaafadda Maxamed Cabdi Curad iyo Muuse Faarax Jambiir, iyagoo soo dhaweeya ururka curdinka ee sagta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: "Kulley maanta aniga farxad gaar ah bay ii tahay inaan ka soo qayb galo, waayo waxa la yidhi sharaf bay ii tahay farxajiyey waxyaabo badan oo maanta xaaladda saxaafadda. Saxaafaddu sidan ma ahaanayso, tacab badan baa naga galay, dadaal badan baa nagu galay, danaha iyagii gaarka iyo kuwii guudba waa nagu seegnay. Inaanu sidan ku eeganaana suurtagal ma noqonayso. Qaybgalo xafladan marka xigta wax badan oo lahaa kulli xagga saxaafadda markay noqoto waxaa dhameeyey curad. Laakiin anigu qodob kalaan ka hadlayaa. Madashan oo kale markaynu isugu nimaadno saxaafaddu way cabanaysaa, waxbay ka cabanaysaa. Laakiin innaga lafteenu inaynu isxisaabinaa muhiima. Laba qodobba way noo baahan lahay. Labada qodob waa idinkala hadlayo midii waxa weeye afka. Rag iyo dumar waxaa doontaan ba ahaado imika sidii horta u dhaqaysay goor dhaweyto. Macallin baa la yidhaahdaa. Dad inaga aqoon badan, inaga garaad badan, inaga caqli badan bay wax u tabisaan. Marka ayna muuradii yeelataan oo quruxdii yeelataan oo dhaqankii yeelataan ayaa fiican. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga u cid ee magaalada Berbera Roode Axmed Yaasin, xildhibaan Iid Saleemaan Cali iyo qaar ka tirsan wariyaasha ururkan cusub ee bartamaha iyo bariga Somaliland. Sagta waan soo dhaweynaynaa, weliba anigu si gaara ayaan idiin soo dhaweynayaa, waayo waxa aan sidaa gaarka aan ugu nuuxnuuxsanayaa inaan idin soo dhaweeyo waxa weeyaan had iyo jeerba bartamaha iyo bariga Somaliland saxaafadda oo keliya maahe wax alaaliyo wax kastaaba waxay ku soo gaadhaan diiq. Marka kuwii ugu horreeyey ayaa tihiin ee bayaamiyey in bartamaha iyo bariga Somaliland ay ku yihiin saxaafaddu ay tahay in ay ka yar tahay in ay helaan wixii ay xaq u lahaayeen. Dhallinyarada ah ee maanta ee gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland, inkastoo jeclaan ugu inaad Somaliland ka dhigtaanoo aad saxufiyiinta oo dhan u adeegtaan, maanta saxufiyiintii urur ay ku midoobaan ayay u baahan yihiin soolja waxaad mooddaa inay dowladdii qabsatay oo ay u shaqeynayaan xukuumaddii, halkay ka ahaan lahayd dhex ee u shaqeyn lahayd saxufiyiintii Somaliland. Marka anigu runtii horta waxaan jeclaa inaad saxufiyiinta aad u taagatihiin saxufiyiinta Somaliland oo aad baahiyahooda iyo ururkaasi maaha urur jiraba, waa urur fadhiida oon hargeysaba soo dhaafin. Wariyaasha marka la xidhana iska daaya inuu sii daaya ama uu hadlay uu ku sii adkeeya. Aniga dhowaan mar la xidha waxay soo qoreen ninkaasi dembi buu galay, dembigii baanu dowladda weydiisanaynaa inaanu nalaga saamaxo. Hadda dembi ba maan gelin anigu. Marka urur lala shaqayn karana maaha, mid la arki karana maaha, waxna u geysan mayno, wax lala shaqayn mayno. Ururkeenu waa sagta aynu samaysanay, waxaana gabadhii waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiinta gobolada bariga iyo bartamaha Soomaaliland Yaasiin Maxamed Cali iyo xoghayaha fulinta ururka sagta Cabdiraxmaan Carab Daawud. Kula horeynu mar hore dhowr jeer uga hadalnay labadan maalmood ee kulanka maanta shalay maanta aynu galayna, ujeedadiisa horena aynu sheegnay waxay ahayd inaynu wax iska weydiino doodno xeerka hoosaadka ururka sagta.
ururka section uu ka madax banaan yahay ururka soojo een ururka sagta waa urur ka madax banaan urur kasta oo saxaafadeed oo dalka jira isku soo wada duuba ururka sagta ayaa ah mid laga hirgeliyay gobolada bariga iyo bartamaha Soomaaliland kaas oo ah urur horumarin doona saxaafada gobolada bariga iyo bartamaha Soomaaliland sidii Carab Saleeban Telefishinka Caalamiga ee Kala San TV ee xarunta magaalada Barbara